dhow sida ugu iisaysan oo la isku carfiyo adigoon lacag badan isticmaalin. Haddaba waanigi idin sheegay tiktokgayga, I think tiktokgayga aad ka timid, waanigi ku dhahay sidee barfuun qaali aad ku heli kartaa adoon lacag badan ka bixin. Sidaan baa haddaba ku heli kartaa, idinkuma dheerayna horankaaga sheegaya. Marka dukaamayaasha waxaa jira dukaamayaal barfuunyaal qaaliga iibsha, dadka marka way fiiriyaan. Marka dukaamayaashaas ugu talagashana aadid horta waa labisanaysaa, ma garatay, ma qaadanaysid ini maro looga ku taalo. Looga maxaan ka wadalag fake loogayaasha iyo fake, ma garanta ha qaadanin clean dhar. Waxay qaadataa dhar aan looga lahayn, waxaad iska dhigtaa qof lacag leh. Markaa dukaamada gashina barfuunyaasha dhan way weydii, oh I love this one, waxaad iska dhigtaa kuli inaad ka hesheba, ma garatay. And then waxaad tiraa, oh, I just wanna go home and think about it and bla bla bla. Like waxaa rabaa inaad isiisaan sample. Wax sample ma haysaa, okay? Wallahi willingly bay kuu siinayaan barfuun 4,000 jooga, barfuun 900 jooga, barfuun 800 jooga, sample-kiisaa lagu siinayaa. Waa la soo ordaysaa, saa u soo ordaysid jalkan ba soo iibsanaysaa. Waa jal, waxa weyn oil gel, ma fahanta, oil gelkan soo iibsanaysaa, waa ku daraysaa. Sabab oil gelkan wuxuu ku fiican yahay markaa jirka marsatid dharka kama wasaqeynaya. Like oilka caadiga hadaa ku dartid, dee waa oil, ma garanaysaa jirku kaa wasaqeynaya saliidii. Laakiin kan waa saliid gel camal oo kale, markaa ku dartid markaad meel aadaysid kaliya, that's the only time aad marsanaysid, because barfuunka jirka uma fiicna maalin kasta la marsado. Laakiin markaa meel aadaysid, adiga dhan waxaa isleeyahay gabadhan, aabaheed hooyadeed miya oil lahaan jiray? Wiilkan xagee kasoo xagaa baxay? Ii share gareeya, ilaa gareeya, subscribe gareeya. Waxaa idiga sugtaanba jimco kasta iyo cajal aad u kulul, insha allah. Channelkan support gareeya, aad buu idin anfacayaa insha allah.